Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan badaawadayaasha qiimaha qadarinta iyo qayaha iga mudan. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad wadamada Afrika ka joogtaan. Inta Mareykankana dabcan waxaan leeyahay subax wanaagsan. Barnaamijkeenu caawa waxaad moodaa, galabta waxaad moodaa inuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Galabta waxaanu doonaynaa hadduu rabiraali ka noqdo inaanu ka hadalno dad gaaraya ilaa iyo 40 qofood, halka dhaawacu ilaa iyo 100 dhaawacun ilaa 100 iyo jajab uu kor u dhaafayo ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay meelo fara badan oo ka mid ah deegaanadu ay degaan qowmiyadda oromada ee Itoobiyaanka. Ilaa iyo hadda lama yaqaan sababaha iyo waxa ka dambeeyey dilka dadkaas. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan ama ay sheegayaan, wararka isla dhex socdaan ay sheegayaan in ciidamadii Leopolis oo qaarkood farxan ahaa ama goostay qaarkood sida la sheegayo ay dadkaas dhibaateeyeen oo dhibaato u geysteen Mayamuluq iyo meel agagaarka magaalada Nazareth ee caasimadda waddanka, caasimadda dowlad deegaanka oromada, ayaa la sheegayaa dad fara badan in lagu dilay. Sababaha kalifay in dadkaas la dilo waxaa xilligan ku soo beegay, annagoo og in Cabdi Maxamuud Cumar iyo rag kale oo asaga ka tirsan lagu eedeyn jiray in dhibaatadan ayaga ay ka dambeeyaan, ayagu ay dadka dilaan, ayagu ay ciidamadan adeegsadaan, ayagu ay probleemka ka wadaan meelo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka iyo deegaanada deriska anala ah ee qowmiyadda oromada oo ay degto, ayaa haatan aada moodaa in weli wixii ay sii socdaan, lamana garanayo waxa kalifayo in dagaaladaas ama dhibkaas uu sii socdo ciidamada liyugu ay weli sii wadaan. Soo marka barnaamijkaas ayaan doonaynay, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaanu balgalabta falanqayno iyo weliba siyaasadihii ugu dambeeyay oo la sheegayo wararka qaarkood ay soo warramayaan in gacanyarihii Cabdi Maxamuud Cumar ahna madaxa madaxa guddiga dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Khadar Dheere la sheegayo xilkiina laga qaaday, xabsina la geeyey, xaqiiqdeedana ma hubno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa barnaamijka inaanu ku soo qaadano aanu ku falanqayno tayada ciidamada Leopoliska oo aan la garanaynin maanta tirada ay la-eg yihiin iyo cid qiyaasteeda hayso. Inkastoo dadku isla dhex socdaan, waa 40,000, waa 30,000, waa 20,000, waa 25,000, marka laga reebo 50,000 ee askari ee Cabdi Maxamuud Cumar sida gaarka ah staafka ugu ahayd, laakiin inta kale aan la garanin. Sidaan ognahay, xisbigii UWSLF markuu dowladda Itoobiya isu soo dhiibay, dhammaantii ciidamadii u shaqeynayay oo dhan Leopoliska ayaa lagu daraa, iyadoo markaasi aan kontrolkooda la eegin, tayadooda aan la eegin, tababaradooda aan la eegin, qaabkooda iyo dhaqamadooda aan la eegin, ayaa la sheegayaa in ciidamada Leopoliska toos loogu daray. Sidoo kale waxaa jirtay dad fara badan ciidamo la sheegayay inay markay imaadeen inay ONLF ahaayeen iyo inay UWSLF ahaayeen, ma garanayo. Dhinacaas Eritrea ayagoo xadkan Jabuuti kasoo gudbay, meelo dhexda ayaan dhexda lagu qabtay la sheegayo. Kuwa laftirkooda waxaa la sheegayaa lagu daray ciidamada Leopoliska oo tiradooda ilaa hadda aanan la ogeyn iyo tayadooda. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa ma loo baahan yahay, ma la joogaa waqtigii ciidamada Leopoliska? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lama diidana tayadooda la tayeen lahaa, asluubtooda aad moodo inay garab marsan tahay haddii meesha kufsi uu yimaado, hadduu dil imaado, hadduu xasuuq imaado, hadduu garaac imaado, haddii dhibaato badan ay timaado, dabcan asluubtii waxaad moodaa ciidannimo inay meesha ka maqan tahay. Soo marka ma la joogaa waqtigii loo baahnaa in ciidamada Leopoliska la tayeen lahaa, islamarkaasina awoodahan faraha badan ee xadka baxa ah ay adeegsanayaan waqtigii, macnaha waxa weeye la dhimi lahaa, ma la joogaa? Waa su'aalo aanu doonayno dabcan in aanu barnaamijka ku soo qaadano inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena. Sidoo kale maxaa koos garanaya anagu oga Cabdi Maxamuud Cumar in xilkiina laga qaaday lana xiray in ciidamada Leyugu weli ay sii shaqeeyaan oo dad oromo ah ay ku dilaan Mayamuluqe meesha la yiraahdo iyo weliba agagaarka magaalada caasimadda dowlad deegaanka Oromiya ee Nazareth? Waana su'aalo aanu isdoonayno barnaamijka noo sheer gareeya haddii rabbi raalli ka noqdo, islamarkaasina su'aalo fara badan ayaanu isku weydiin doonaa si markaasi aad barnaamijkana aad qayb uga noqotaan. Brown, waa runta aad baan kuu salaamayaa, waana kugu soo dhoweynayaa barnaamijka. Waxaa laga yaabaa inaad busy garaysan tahay oo aadan xilligan aad busy garaysan tahay laga yaabaa. Cabdixakiin,
نيو عبد الكريم او مالو بيسو قبا يراها لكن ما غرانايو قد كاغا ان ارمها سان دونينا ان شاء الله تعالى ان برنامج كا انو كوسو قادنو ان شاء الله برنامج نو شير غرايا برنامج كا هلا شير غرايو وا كولول يحي قار كميدا وخا لا شيغيا ان حبنه فولينتا اي حبنه دخه اي حزب ديمقراطي الشعب الصومالي ايتوبيا لخ قف ودو كميدا خيلكي با لا قاد قار حبسيه لو تخاوي قار كا شق جوجين با لو سميهي هلك قار كلا لا سو مغاابي وركو اي سو تريان دلمديد او لا شيغيو اني كو وجاهين مغالده جيججيغا قار كميدا الشعب كا ان كبحسن مغالده جيججيغو ايغا لفتركود هنجباد ميلها لا فديه او لا ان جيججيغا لما ايمان كرو ان لغما شقين كرو حبنها لا سو مغاابي احمد شيدا با اوغو هوريه جيججيغا انت ايمادان ان مخيتو كما شقين كران سو ماركا برامجكينا وا اسك تيره بدن يحي ان شاء الله اصحابته كلنا حلا لا وداغو برامجكا حدو رب الله كنقضو ان السلام عليكم aan ibraahin soo dhawowin adeer horta nimeyo waan idin salaamayaa barnaamijkaagana waan ku taxanahay waxaan ku noolahay magaalada london waxaan ka soo jeedaa magaalada gaashaamo ayaan ka soo jeedaa marka aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa isbedelka ee ku dhacay kililka iyo cabdi ilayo la xiray aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa liya booliska ku soo dhawaanaya new liya booliisku runtii waxa aan anigu soo jeedin lahaa in la inaga bedelo because waa dad ku suntan dhiiggi shacabiga waa dad ku suntan inay abuse gareeyeen ama ay ka sameeyeen kufsi iyo makaranaysaayay tacdiye badan gobolka ka geysteen marka iyadoo loo baahan yahay kala dambeyn loo baahan yahay bilays iyadoo loo baahan yahay in aynu security-geen iyo nabadgelyadeennaba aynu ilaashanno haddana runtii maadaama iyo booliisku ku suntan yihiin dil iyo boob iyo qufsi iyo dhac xitaa magaca in laynaga bedelo inuu baahana sida inay loo bedelay waa in liyo booliisna laynaga bedela magacaasaba magac shara marka aan ibraahim aan bedelku waxa laga yaabaa haddii hadda shacabku cabdi maxamuud cumar madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka muddo fara badan baa laga cabanayay oo intuu xulka qabtay laba bilood kadib cabashadu way timid oo way bilaabatay soo marka cabashadii iyo qayladhaantii cabdi maxamed cumar dadku wuxuu ku xuri jiray wiil hadda aan la yiraahdo xasan jabuuti cali xasan jabuuti la yiraahdo oo reer jabuuti ahaa wuxuu ku soo qoray facebookgiisa ilaahu dowlad caadila nasiib markuu ka soo degay xuduudka jabuuti ka soo tallaabay 2016 baa la xiray hadda cabdi ile markii la xiray baa la soo daayay isagoo neerfaha dhanba ka dhinteen waxaa lagu leeyahay saxarada ayinti baaldi lagu kaydiyo oo maxabiis leh ku saxarooda oo nin loo xilsaaro uu qaso baa la dhihi jiray ku qabayso ilaahu dowlad caadila nasiib keliya soo qoraya marka musiibadii cabdi maxamuud cumar iyo xasuuqii uu geystay annagoo og cabashada shacabku waxay tixgeliday oo la tixgeliyey bishan hadda aynu ku jirnay august baa la tixgeliyey soo marka liyo booliska hadii la hal bedelo gabi ahaan magaca hal bedelo waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato soo marka maadaama ciidamada in laga dhiso loo baahan yahay akhlaaqiyan in loo dhiso loo baahan yahay tababar ahaan in loo dhiso loo baahan yahay in ciidamadu ay isku fahmaan inay yihiin ciidan qaran oo ciidan deegaan inay isu fahmaan loo baahan yahay ma la oran karayaa ciidamadu maadaama kufsi ay geystaan dil ay geystaan dhac ay geystaan dadka ay dhacaan barakacyan in tayadooda la dhimo usluubtoodana dib loo saxo sax waasinta aad sheegtay waxaan ku kordhinayaa ma jirto waxa keliya aan sheegi karaa waxa weeye magaca liya booliiska abaaba wuxday magac dadka ku ridaya naxdin oo marka magacooda la maqlo waxaa la xusuusanayaa boob waxaa la xusuusanayaa dil waxaa la xusuusanayaa kufsi marka niyo magacaasaabaan anigu odhan lahaa ha laynaga bedelo liya booliis bal magac kaloo wanaagsan oo dadku isu soo taagaan ha laga dhigo magac xitaa ha laynaga bedelaan anigu odhan lahaa because waxay ku sifaysan yihiin shar waa yahay inta badan waxaa lagu eedeyn jiray in cabdi maxamuud cumar uu amar ay ka amar qaataan ciidamada 5,000 ee asaga waardiyeysa marka laga tago ciidamada kale maanta qof intuu soo faris exactly u dhihi karayo ciidamada liyu booliisku intaas bay tiraaan ka kooban yihiin oo la dhihi kara waa 30,000 waa 20,000 waa 15,000 waa 40,000 qof maanta ku dhiiran kara arrintaas inuu jiro ilama aha hadduu jirana waa 2 uun cabdi ilay iyo nin gacan yaro ah maxaa la ogoon la'yay tirada ciidamada liyu booliiska dadku maxay u ogaan la'yihiin
may waxay ila tahay in la iska ogaan doono oo dee haddii ummadu isu timaado oo la dhiso in rekoordkoodana la heli doono magaraasa dowladduna dee ay maaragtay qolay ciddii intii ay register garaysay in laiska ogaan doono ila tahay taasi wax weyn ma aha bay ila tahay ahamu shayun waxa weeye wixii hore ee xumaan ahaana in la suuliyo ummaduna isu timaado soomaaliduna mid noqoto anigu saasaan soo jeedinayaa qabiil gooniyina wax ma heli karo gobol kuniyina wax ma heli karo dadkuna isi saamaxaan dadkii waxaan ka dambeeyey ee ummadda baabi'iyeyna dee wixii mas-uuliye waaweynna dee cadaaladda la horkeeno waxa kalena in ummaddu ay isi saamaxdo oo dadka soomaalidu waa dad walaala ah ilaa halka ugu shisheysa xagga ugu dambaysa ummaddu waa ummad caayilad keliya ah in ma garanaysaa laysu soo dhoweeyo oo dib laysugu soo hiloobo ayaan soo jeedinayaa marka intaas aniga kusoo koobayaa hawl baan ku jiraa meel baan ku yara socday markaan ku arkay adigoo layfa aad iyo aad baan kugu dhegaystaa waana idin salaamayaa intaasaan doonaya inaan idin sheego aada baa u mahadsan tahay ibraahim waa wuxuu nagala soo hadlay waddanka ingiriiska magaalada london inuu shaqo ku jiraad moodaa waa sax badana dadku aysan ku dhiirin karin maanta ciidamada ama tayada ciidamada liyu booliisku inta ay la eg tahay tiro ahaan iyo weliba tay ahaan qaabkay u tegeysan yihiin cid maanta noo xaqiijin karta inaysan jirin inta badan dadku waxay isla dhex mari jireen ciidamada liyu booliiska cabdi iley bay ka amar qaataan cabdi iley baa adeegsada cabdi iley baa nimankan dariska aanu nahay qoomiyaddan orama u diro ayagaa asagaa dhaha maya muluq iyo meelo fara badan oo naasireed baa lagu dilay guryahooda inta way dhaawacan yihiin soo marka annagoo og in cabdi maxamuud cumar meel yaallo arrintiisuna ay meel ku sugayaan dowladda aan ay ammaan ay nabadgelyadeeda sugayaan oo ciidamada federaalku ay joogaan in ay macnaha waxa weeyaan dad la dilo oo ay dadkii shacabka ahaa weliba soo dacwoodaan oo yidhahdaan war dadka naga la laanayo ciidama liupolisa baa laayey ciidama liupolisa baa dilay bay dadku leeyihin qolyahan dariska aanu nahay ee qoomiyadda oroma soo marka sidee marka dadkaa shacabka ah ee dowladda etoobiya ee etoobiya wada dega wada etoobiyaanka ah ee daris wadaaga ee dhaqan wadaaga eeda loo laanaya sidee marka shacabka noocaas loo laanaya soo marka halkii warka waxaa ka muuqato inta badan inay dadku u arkayaan in dowladdan ra-iisul wasaaraha uu ka yahay abiye axmed in ay cagadhigato oo waddankii ay securitykiisii iyo kala dambayntii iyo isbeddelkii uu ku haminayay in ay dib u soo laabtaan oo dadku cabsida ay ka baxaan in la diidan yahay moodaa in arrintaa la diidan yahay laga soo horjeeda moodaa soo marka cabdi soomaalida waxay tidhaahdaa hashu ayadunbaa geela cunaysa ayadunbaa cabaadaysa haddana ayadunbaa geela cunaysa ayadunbaa haddana cabaadayso waxaad moodaa dadkii cabdi ka qaylinayay oo cabdi ka cabaadayay oo cabdi dacwooyinka ka gudbinayay oo cabdi ka oynayay oo cabdi dhibaatada iyo xasuuqa uu ku hayay in ay maantana ay cabdiyooda ku hayaan marka cabdi waa balaaye loo baahan yahay marka cabdi wuxuu noqday marka balaaye loo baahan yahay war ilaahay hadduu ummaddii ka dulqaaday oo ilaahay ummaddii ka leexiyey oo dhinac loo ilaahay ummadda u dhaafiyey maanta in cabdi loo digriyo oo cabdi loo ooyo oo cabdi war adar oo cabdi maxkamad baa la saarayaa cabdi khaladkii u galay ummadda dhibaatada u geystay baa la marinayaa abaalkeed bal dhibkan muxuu weli u taagan yahay oroma iyo soomaali muxuu dhibku weli u taagan yahay ciidamada liyu booliska dadku ay ka cabaan oroma waana lasoo weeraray waana la laayay afartan qofood baa la dilay mise kow iyo afartan qofood baa la dilay ilaa boqol iyo jajab baa la dhaawacay shalay aada baa loo laayay oroma maanta murug baa u taal maanta oroma murug baa u taal xataa online kuma jiraan online oroma waxaad arkaysaa hal iyo dhif waaba la yaaban yahayba war dhibkan maxaa ka dambeeya cabdi iley meel buu jiraa waa xiran yahayba xilkii laga qaadiyeyba ciidamadan liyu booliska ee laga soo cabanaya iyo dhibkan weli taagan muxuu yahay maxaa sababaya in dhibku weli uu sii socdo maxaa koos garanaya maxaa loo diidan yahay ra-iisul wasaare abiye axmed isbedeladan uu samaynayo weliba geeska afrika la oran karaya ad meel kaled ka hadlaysaa geeska afrika la oran karaya isbedeladan u wado iyo nidaamkan u wado inay cagadhigtaan maxaa loo diidan yahay soo marka ma la oran karayaa
dhibaatadan weli Tigray baa sii wada iyadoo Soomaaliya adeegsanayso. Tigray baa weli sii wado iyadoo Soomaaliya adeegsanaysa ma la oran karaya. Maxaa yeelay dhibkii baa socda, dilkii baa socda weli, dilkii baa socda. Annagu Cabdi Ilaahay uu xiran yahay, madaxdii Arsabe ay jiraan, ciidamo aysan joogin, cid ka amar qaataaba aysan jirin, ciidamadii federaalku ay ammaankii sugayaan, deegaanadii meel walba ay ka joogaan, in ciidamo liyu boolis intay baxaan maya muluq tagaan dad laayaan. Waa orma lagu leeyahay dadka, war orma soo bini aadin maah, ormadu soo dad walaaladeena maah, ormadu soo dad annagana la dhashay maah, ormadu soo dad annaga aan diris wadaagnay maah. Maxaa loo laanaya ormada? Ormada maxaa loo dilayaa? Maxaa loo laanayaa? Ninka ormada ah ee waxa weye gurigiisa joogo oo ilmihiisa dhaqanaya oo beertiisa falanaya ee ciyaalkiisa korsanaya gurigiisa iska joogo ilmihiisa iskala joogo in inta loo taga madaxa lagu dhufto la toogto inuun ciidamo ishuwan huwan ah ciidamo hubeysan oo huwan oo iswato inay mantiqadun iska soo galaan xaafad inta iska soo galaan oo dadkii halkaa laga wada toogto maxaa koos garanaya walaalayaal. Maxaa koos garanaya? Waa oromaa lagu leeyahay, waa oromaa lagu leeyahay. Shukriya, intaa ka baxda dib u soo laabo si aan kuu soo qabto. Dadkiinu xaggeyga ahaad mudda connectionka. Intaa ka baxdo soo laabo. Maxaa loo laanayaa? Dadku waa dad bani aadama, waa dad islaama, waa dad derisa, waa dad magacii Itoobiyaannimo kula wadaago. Darad markuu Cabdi Ilaahay digrinayo oo lahaa Itoobiyaan Ilaahaygii naga dhigay baa ma hadda iskale nin karaa soo adinku lidinka maayo. Maxaa loo laanayaa dadkan?